karti iyo hal doornimo lagu kabay aqoon buu guutaale kulansaday ee u kaca dadkaygo soo dhawow kamaalow oo waakilkaagiye xornimiyo wanaagkeen sharaf iyo sinaankeen waxaan kagu yidhaynayo sumcad iyo dadnimo keen kaartada shisheeyuhu loordaayo koonkana adaa kala yaqaano siyaasada kulayl badan muddo soo kabanaye xalukeen kamaalow kuudiibnay taladoo waxa kaliya ku haray kitaab maridi weeye isu keeno baate soo dhawow kamaalow gabay baan ku xigsiinaya waa soo gaagaabinaya gabayadii mudandayay oo tirinti geeraare guya dayrba waa tanga tagay shirib iyo guurowe goob madal ah oo ay bulshadu gabiyahan joogto haddii gacanka lay dhiibooyeen gabay ku luuqeeyo sidii inaan guweynahay ayaan dulucda gaaraye suuganka murjaan tirin kara gooriyo ayaane suuganka murjaan tirin kara gooriyo ayaane been garab ma siiyo runtaan ugu gargaaraye iga guuray in badan waa tiixan sugayay gaaxdeed muuqayga kii garan iyo mag wuxuu ku gaaray iyo gebi ahaantiin salaam guud baliga hooya dulmar gaaban weeye haddaan gaaro hadafkayga nin galmudug israaceed jeclaa gooriyo ayaanba oo gadaal u noqoshada ka xiga geeridi iyo ilka guutaale inuu yahay ayaan goobta ka hadayne garwaaqso warkayga bulshooyin gelin hasiidayne kukuntadana meel adag ilaa libintaan gaarno qof wanaag la kala gaari kara reer galmudug oo dhan gayigeennu wuu doonayaa waana shay garaaye ningeed dheer u soo koray maruun horumar gaarkeenna guutaale inuu yahay ayaan goobta ka hadayne garwaaqsoo warkayga bulshooy galiinaa siidayn nin wax garad ah oo wada yaqaan guurti taladeeda oo gaashaanka u daruuri kara xumaha duul gooba guutaale inuu yahay ayaan goobta ka hadayne gacal iyo xigaalaba nin ay garanayaan muuqa oo gumaysta inuu soo horka omaanka aan gelinin oo samata bixi kara geyiga gees kastoo i tahayba guutaale inuu yahay ayaan goobta ka hadayn nin gooyaha cadaadiyo ilaa teeriyo guri ceelba gaalkacayo labadeeda dhinac way sugayin kaniye gidigiina lawya idin dhaha siiya garab buuxa u gucleeya inuu doorashada libin ka soo gaaro si aan gaajo uga wada baxno xumaha loo gooyo waa guutaale inaan dooranaa reer galmudugowe waa guutaale inaan dooranaa reer galmudugowe u garaaca sacabada mar quraanagu garweeyaan waxaan ugu dambaysiinayaa maansaan kula dardaarmaya cid kasta ee xilhaysa iyo intii u tartamaysaba waana soo koobaya geeraaradii kun maalmood aan ka gaabsanayaa qolayga gujidayo waxaan rajaynayaa fariimaha maansadaasi gudbinayso musharaxinu qaadan doono madaxweynuhu geeraaradii kun maalmood aan ka gaabsanayaa qolayga gujidayo garaadkii hankaygii godol baa ku taagane maan gaab halkiise bali maqal wax garadow gorfayinti iyo rogrogintii iyo talagaasa bixinteed goormaan nin liidkii iyo gocorrada u diranoo aqoonyahan la gees maray waa gabaabsii dunidani aakhiraha ka guda weyn geeriduna xaq weeye shakiyaanu kaa gelin haddaad gole ka tahay talis oo aad gadatay baabuur dadkuna kuu gurbaan tumay rag loo geliyey tuuto guna aad u sheegtana garbahaaga joogaan ha ka gelin qofnaba eed ha u geysan tacadiyo yay gabood falkaagana giddi maqal dadweynuhu wuxuu yidhi dayarahaha gees marin u garbee faqiirkana wax u goo miskiintana u dadaal gurboodkana u geliin dulmanahana gacanqabo dhibanahana iska gaabi xumahana gardarriyo waxyeellana ka tanaasul gebigood gabdhahana gabdhahana hadaayicin siisan geniyaad oo hagadanin iilka waxaad maanka gelisaa ifku inuu halgelin yahay gabtu waxay ku caan tahay casiskee hagees marin wuxuu ereygu gaaraa gobandhag wuxuu teginee u gardhiga warkaagaba ha isoran qof guulguul meeshaa dhegayso ha isoran qof guulguul ama saba wax gaarsii guluf iyo ciidan iyo ku bixi guluf si uu gaasha kuu dhaho gaasha waa erey afamxaariya mudane ayay u dhigantaa si uu gaasha kuu dhaho galabtay xaqiiqada beenta garab dhigaan duul runta gacanta sii abid iska giiji ruux kale dhabta hoo uga geediin adoo guusha hanan kara gumaysta ha u dirin madaxweyne.